assalaamu calaykum daawadayaasheena qiimaha leh meel walba aad dunida ka joogtiin waxaan hawadiini ka leeyahay maalin wanaagsan ciid wanaagsan ayaan hawadiini ka leeyahay waa maalintii koowaad ee ciidda fiidiyoga waxaan ugu talagalay laba qodob oo kale ah inaan dhammaan familika iyo asxaabteeda aan dhaho ciid wanaagsan sidoo kale waxaan ugu talagalay inaan qayb kale aan uga hadlo ujeedooyinka aan ka leeyahay janaalkayga ama ujeedooyinka aan u aasaasay janaalkayga ee youtube-ka haddaba aan ku bilaabay waxaan ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan asxaabteyda haddii daawanaysa kuway daawan doona dhammaan familka meel walba aad dunida ka kala joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ciiddan ciiddeeda kale ilaahay waddankeenni hanoo nadiifiyo oo waddankeenni nabad hanooga dhigo insha allah annagoo nabad qabna ilaahay waddankeenni hanoo dib hanoogu celiyo taas waa taas oo ciid wanaagsan ayaan dhammaantiin si guud iyo si qaas ahba aan idin leeyahay ciid wanaagsan sidoo kale waxaan kale oo aan jeclahay inaan maanta aan faahfaahin aan ka bixiyo ujeedooyinka janaalkayga aan ka leeyahay waxyaaba aan u aasaasay asxaab badan oo familkii asxaabteyda ahba way soo waceen waxay weydiiyeen maxaa janaalkaaga kaga gol leedahay maxaa ujeeda oo aad ka leedahay sidaa ognahay youtube janaal maahan shaqadiisa wax fudud maahan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi inaad ku bixiso sidoo kale waxay u baahan tahay inkasta oo qalab uusan muhiim ahayn inaad waqtigaaga aad ku dhumiso laakiin aniga waqtigaygii waxaa qaatay inaan qalab helo sababtoo ah niyaddeeda waxaa ku taagneed inaan fiidiyoyaal quality leh inaan idiin soo gudbiyo oo fiidiyoyaal oo macquul ah inaan idiin soo gudbiyo sidaas awgeed taleefon inaan wax ku duubo iyo inaa dad waweydiisto inaa waa fiidiyo iga duuba aan dhaho kale waa ila adkaatay sidaas awgeed lacagaan geliyey youtube channelkayga waxaan ugu talagalay inaan dabcan muuqaalo kala kacsan oo qosol iyo madadaalo intaba leh inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo taasoo ay tahay maanta ayay dhacday oo haddaba fiidiyogan aan idiin soo duubayo ayay ka bilaabanaysaa muuqaaladeeda ama ka bilaaban doonaa muuqaaladeeda oo si abdeed ah ayaa muuqaaladeeda ula socon doontaan insha allah waaye dhexdaas ah janaalkayga magaciisi haddii aad xasuusataan wuxuu ahaa somali faces muddo kadib magacii waa ka bedelay hadda magaciigaan ka dhigtay insha allah muuqaalo waxaan idiin soo gudbin doonaa quality leh ama tayo leh waxaan halkan keeni doonaa ama kasoo muuqan doonaa dad magac iyo maamuus intaba kuleh bulshada soomaaliyeed dhexdooda waxaan idinla wadaagi doonaa weliba bulsho iyo dad kale oo aan bulshada magac ku lahayn laakiin wax wanaagsan dabcan idiin soo gudbin doona insha allah janaalkayga waxa uu hadda ku dhow yahay in ku dhawaad adi 10,000 iska dheeba 10,000 subscriber camal ah adigana haddii daawanaya ka qayb qaado janaalkayga siduu u noqon lahaa mid janaal weyn ah oo dad badani ay dabcan la socdaan taasna waxaad dabcan awooddaa inaad kaga qayb qaadato in fiidiyoyaasheeda aad like dhahdo ama aad asxaabtaada la sii wadaagto oo muuqaaladeeda sii faafiso waana kaaga mahadcelinayaa dabcan taas qof walaalka ah ayaad u samaysay adigana waxaad tahay qof walaalkii ah ama walaashii ah waana kaaga mahadcelinayaa dabcan intaan hadda dabcan waxaan ku helay dadaal iyo juhdi aan u sameynayay oo si shaqsi aan u sameynayay balse hadda insha allah hadda kadib waxaan sameyn doonaa koox abaabulan oo waxyaabo wanaagsan idinla wadaago idiin soo gudbiya magacna leh iyo kuwo hadda kadib magac sameyn doona insha allah intaas ayaan fiidiyogeyga maanta aan jeclaa inaan dabcan idinla wadaago oo muhiimadda ugu weyn ay ahayd inaan idin dhaho ciid wanaagsan dhammaantiin walaalaha islaamka inta ciideysa inkastoo dad soomaaliyeed ama islaamka intiisa badan ama qayb ka mid a islaamku ay sooman yihiin weli oo ay sooman yihiin haddana waxaa idin lahaa inta ciideysa ciid wanaagsan aniga aan ka mid ah ciid wanaagsan muuqaalkana dabcan intaas ayaan jeclaa inaan ku hakiyo ama aan kusoo gabangabeeyo waxaan idinka codsan lahaa inaad like ballantiin waa like iyo inaad muuqaaladeeda share sii dhahdaan oo sii faafisaan
إن شاء الله مقالة كلا كحسن يا صوص صعدة وعندوان إذا لو ذاك دونه قبت about كا يوتيوب قناة كي عدد قشيد هكذا تليفون نمبر أيه كي على واتساب نمبر هكذا إيجا صوبة وهي أم جيميل كي وكله وهي تلو يوتيوب صار إيه إنت بق وصل وين يا ما دام طبعا يوتيوب كي يقول وياه يوتيوب سكا صوب مقالة دي سان هذا بالله ويو وحلاقي أبا إن وحيا وأنا إيه قلدن إن هسه ومعناها تصارها وحيا وأنا أخون إن رديقة عم وحيا بو جنر كي كدمن إن خصوصية دي سالقي أبا ثلا ده أساس خصوصية دو وكعصلا ثلا ده إن قبت أباوت كيوتيوب جنر كي قاعد كشوا وطبعا عيسو واتساب كي جلسوا هذا شو وحيا وي جعشة إن جنر كي خصوصية ديو يوه والبو عاد أنا يقدر ننسو إن حاجة سيقولوا وذاك تو عن جلالها الفيديو جاي كمان تنا أنت سايق سوق من قبلنا يا وحنا من الله هاي عيد وانا السن لما أنت عيد يسا النص الدعية أنا جاي لما أنت سلامك أنا جانا سوق دعينا لحدينا الفيديو جاي وقع أنت سايق مهمة سها تن أنت تجيب كل مدونة مخالة من فيديو كان كحس بدن وحنا لما أنت نقول أفيا سيراسيو نبت يجليو